xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani Khadar Xuseen Cabdi oo warfidyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee ka dhacday Soomaaliland. Waxaana xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay in ay joojisay qaar ka mid ah kala fadhiyadii golayaasha deegaanka dalka oo maanta qabsoomi lahaa. Kow, inaan shacabka reer Soomaaliland hambalyo iyo mahadnaqba u diro. Sidaan la socono, 12-kii bishii dhammaatay ee May waxa ay noo dhacday doorasho aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii shacabka reer Soomaaliland ay ammaanta koowaad leeyihiin, sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada lahayd ee midnimada lahayd ee wadajirka lahayd ee ay u codeeyeen ee codkooda u dhiibteen. Doorashadaasi waxa ay dunida tustay in Soomaaliland ay qaangaadh siyaasadeed ka jiro. Waxa ay dunida tustay in isjiijiidka xisbiyadu aanu cadaawad ahayn ee ay tahay in maxaan ku dhahdaa marka ay danta qaranku timaado meel looga soo wada jeedsanayo la isugu imanayo. Waa hambalyo iyo wanaag dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay leeyihiin, dhammaan madaxda reer Soomaalilandna ay leeyihiin. Qof waliba ammaanta intii uu xaqa u lahaa uu ku leeyahay, haddii madaxweynaha tahay iyo hadday madaxda axsaabta qaran tahay iyo hadday shacabka reer Soomaaliland tahay iyo hadday acyaanta kaleba ay tahay. Maanta doorashadaasi waxa cad in kalsooni weyn xisbiga wadani la siiyey oo uu noqday xisbiga ugu ballaadhan ee ugu kuraasta badan golaha wakiilada. Sidoo kale uu magaalooyin fara badan oo caasimadu ka mid tahay uu ku guuleystay inuu ka noqdo maayarkii magaalada. Waxa kale oo run ahaantii ay doorashadaasi ay iftiimisay in shacabiga reer Soomaaliland ay isbeddel doonayaan, in shacabiga reer Soomaaliland ay mucaaradnimo doonayaan. Fariinta ugu weynee laakiin doorashadaasi maanta ku jirtay waxay ahayd codkii faraha badnaa ee ay heleen walaalahay Barkhad Batuun oo loo doortay golaha wakiilada ee Soomaaliland, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta ah meyarka caasimadda ee Hargeysa. Codkaasi macnayaal fara badan buu lahaa, laakiin fariinta ugu weyn ee uu dirayaa waxay ahayd in shacabiga reer Soomaaliland ay qabyaaladii naceen, shacabiga reer Soomaaliland ay diyaar u yihiin dariiq labaad oo ka duwan dariiqii hore. Haddaanu xisbiga wadani nahay, fariintaasi shacabiga si fiican baan u maqalay, waan dhegaysanay, waan qaadanay, waanan ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay iraahdo insha Allah. Haddaan xisbiga wadan nahay, waxaanu taaganahay isbeddel, waxaanu diyaar u nahay inaan mujtamaceena reer Soomaaliland dhaqaajino oo hore u dhaqaajino oo xagga wanaagga u dhaqaajino oo xagga wadajirka u dhaqaajino. Waxa run ahaantii aan diyaar u nahay inaan horumarka Soomaaliland iyo xisbigaba aan ku dhisno aqoonyahan iyo dhallinyaro insha Allah haddii Ilaahay iraahdo. Waxa kale oo run ahaantii guusha weyn ee shacabiga reer Soomaaliland ay gaadheen, guusha weyn ee doorashadeennii laga gaadhay, waxaa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaaraynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldaraystay inay codkooda shacabku maqlo, inay majority helaan wasiiradii ku guuldaraystay. Wasiirada shafalka ka baqanaya ee madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladdu sida ay tahay ee isla maanta waa la ydin bedeli doonaa, waxaan u soo jeedinaa inay doorashada galgalashada ka daayaan. Waxaan la soconnaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laascaanood labadaba. Waa laba arrimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyey iyo sabab dib loogu dhigay midina aanay jirin marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya. Cod laguma helo dawarsi iyo lacag. Codka shacabka bixiya shacabiga reer Soomaaliland waxa uu codeeyay mucaaradnimo uu codeeyay. Maadaama uu mucaaradnimo uu codeeyay, xukuumaddu waa inay kiniinka qadhaad liqdo, waa inay dib isugu noqoto, waa inay eegto, waa inay ka fakarto sidee baad waqtiga iyo juhdigana ay geliso, sidee baad kalsoonidii shacabka u kasbataa, shacabkii shalay kaa codeeyay sidee baad kalsoonidiisii dib ugu heshaa. Laakiintiise aanay ka fakarin sideed codkoodii u iibsataa, sideed dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa ee aad u iibsataa. Waa inaanay taa ka fakerin. Wasiirada taa ka fakerayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan, waa inay diinta ka xishoodaan, waa inay dhaqanka ka xishoodaan. Waxa run ahaantii iyadana dareenna sidaa la mid ay ka soo baxayaan degmada Oodweyne magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii, tii oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay. Dib u dhigyadaasi horena booramay uga dhacday oo iyadana dib loogu dhigay. Sax maaha in marka xukuumaddu ay aragto in
mucaaradku ay ku badan yihiin golihii waayo waa la doortay waxay ugu badan yihiin nataawey waana ku badnaanayaan hadii ilaahay raado insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo golo walba wuxuu noqonayaa golo mucaaradku ku badan yahay haduu ka wakiilada yahay haday degmo doorashooyinka ay yihiinba iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba marka wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomaay saarin qoraal rasmi ah oo ay kaga hadlayso dib u dhigaasi ama boorama ha noqoto ama laascaanood ha noqoto ama burca ha noqoto ama ood weyne ha noqoto inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay afka laga bedelay dawladnimo ma aha dhaqan iyo curfi dawladnimana ma aha in wixii ay wasaaradu soo saartay ay qoraal rasmi ah ku soo saartay haddana ay hadba ay afka ku bedesho waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaradu in arintaas si faahfaahin ka bixiso in ay ka hadasho in shacabiga u sheegto sababta ay magaalooyinkaasi isdoorashadii golayaasha deegaanka ay dib ugu dhigeyso mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaynaa in aan golayaasha deegaanka la fadareynin laaluushku waa fadare weeye diinteena waa ku xaaraan dhaqankeena uu ku xun yahay qof maanta la doortay oo aan doonayno in uu umadda u adeego oo aan doonayno in uu shacabka u adeego si uu shacabka qofkaasi ugu adeego qof lala xisaabtami karayna uu u noqdo waa inaynaan inagu xumaanku aan qarinin waa inaynaan xumaanku bilaabin oo kala jiidashadu aanay laaluush iyo lacag la siiya aanay noqonin lacagta la bixinaya ee la siinaya haddii ay jirto waxa weeyaan waa lacagtii qarankan iyo ummadani lahaa waa lacagtii masaakiinta wax loogu qaban lahaa lacagta waxaan leenahay waa in masaakiinta loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto si ay barito dabadeedana haddii ilaahay raaxdo insha Allah ay ku doortaan qofkii doonaya in ay doortaano laakiin tiise in la joojiyo duwista la doonayo in la duwo dareenkii shacabka iyo doorashadii shacabka ugu dambeyntii xisbiga wadani waxa uu run ahaantii iyo xisbiga kale mucaaradkiiba ay u taagan yihiin inay golaha wakiiladana dhawaan insha Allah hadii ilaahay dhaahdo ay la wareegaan maamulkiisa iyo chairmanshipkiisa shacabka Soomaaliland wuxuu socdaa dhanki dayaraanta waxa uu socdaa dhanki dhalinyarada sida daraadeed waa in golaha la seexin maayo waa in golaha la keeno cid energy iyo kartidii iyo aqoontii iyo xirfadii ay ku muamuli lahayd ee golaha ku hagi lahayd leh hadii golaha loogu ololeeyo oo la keeno cid ay tahay inay pension iyo nasasho gasho waxaan u aragnaa in aanay sax ahayn Cabdisaaq Khaliif waa nin Soomaaliland wax badan gashaday waa nin aqoonyahana waa nin wadankan wasiir ka soo noqday waa nin private iyo public labadaba ka soo shaqeeyay waa nin diin iyo akhlaaq intaba leh waa nin u cuntamaya ummada Soomaaliland isaga ayay xisbiyada mucaaradku isku waafaqsan yihiin inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda insha Allah taasina guusheeda waynu arki doonaa xariirka saar wararka telefishanka Star Hargeysa hawladaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan aad uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group